ninkii dagaalka hoggaaminayay buu dharkeen lagu galay oo isagana dhishii ka qaadagalooftay. ninkaas waa ninkii hoggaamiyihii maanta hawlgalka fulinayay ayuu ahaa. qalas waa lahay buudhe qalas, balse qalas qaawiye ayaa helay. ad ciidamada habar jeclo isnotiisi, ciidama beereedka habar jeclo isnotiisi. إنك عارف هذا الكسي وحوي وحو كوردي كبه سي مع وسته وانك كسي وردي مركي هروب لا أبو جري بقدر كين أيو يدي قلص باهاي قلص تابع سيادة هاي أنا جا حيست أنا جا حيست بقدر كين يا وحي قاعد كرا يا إلى أنا جا حيست ساسو فين مركي وري مركي تبراي والله بالله وحو كوردي مع وسته يكبه سي وتوصل وردي waayo magaalada buqdharkeyn waxa ka tariya nimada ay dhaahdo qalas qawiye oo ciidamada madaniga ah bar jeclaa. miyee waxaynu ka hadli doonaa maanta dagaalkii ka dhacay buqdharkeyn iyo yeeli? qalas qawiye ciidamada jamaahiirta madaniga ah ee habar jeclo ayaa maanta baas wejiga kala dhacay raggii bari culusta ahaa. waxa weeye maanta waxaa idiin sidaa muuqaal cajiibo muuqaalkani markuu sidaa ku soo gaadho sii shankare. waxaynu ka hadli doonaa marka hore qaabku dagaalku u bilowday ayaa gardarada iyo magaranasaayay daandaasi ayaa ku horreeyey, laakiin jabku yuu gaadhay, jabka ugu weyn yuu gaadhay habar jeclo isnot iisi walaah. muhiimaddu waxa weeye waxa la yidhi ilaahay waxa uu jabiyaa, waxa uu jabiyaa qofka qofka gardaran. maanta gardaradii ay ciidamada huwantu ay ku qaadeen shacab magaaladooda iskaga shaahkarsanayo waxaa war ka ahayn wallaahi jabay kala kulmeen. waxaan idiin sidaa qodobadan idiin sida waxaa ka mid ah waxa weeye hub dagaal gaadiidkii la qabsaday waa idiin sida waayo tusaalegana idiin soo dhigayaa. sidoo kale ninkii dagaalka hoggaaminayay buu dharkeyn lagu galay oo isagana dhishii ka qaadagalooftay kama bixin. waxa weeye sii shankare muuqaalkan, muuqaalkan waa muuqaal muhiim weyn. marka hore waxaan u habaynayaa ciidamada madaniga ah habar jeclo, ciidamada beeleedka habar jeclo ayaan marka hore u habaynayaa. waxaan leeyahay gacantiina ayay ku jirtaa raggii sheeganaya qalasyo. qalasta wiye maanta ciidamada habar jeclo kana ka taageeraya. ciidamada habar jeclo waxa weeye in hubka ciidamada qaranka lagu wareejiyo muhiim weeye, waayo inagu taasi ku taageerna ciidamada qaranka la soo fasaxay maadaama hargeysa buro. waxa weeye haddii awalla dhowri jiray oo loodhan jiray ciidamada qaranku maatimay laayeen iyo qaramada midoobay baan iska ilaalinayaa iyo ceeb dowladeed baan iska ilaalinaa, maanta waxba la ilaalin maayo, waxbana la dhowran maayo. kolkaa waxaan leeyahay ciidamada habar jeclo gacanta loo sii daayo, hubkana hubkooda la siiyo, meesha habar jeclo hubkooda la siiyo, iyaga wax iska celinaya. muhiimtaas weeye maanta hambaliyey weyn bay anagay tahay, waana ii muhiim. haddaba aan qodobeeyo ninkan waxa weeye waxa la yidhahdaa maxamed deydiid baa la dhahdaa. waa raggii galay maanta buqdharkeyn ee shacabka iyo dadka booliska leh hubka madaaficda u adeegsaday weye. waxa weeye gurmadkii ka baxay caynabo, ciidamadii madaniga ahaa caynabo ka baxay iyo magarana saayo dhowr kalo iyo ku soo jeesto habar jeclaha. waxa weeye isla markii baarkiibii ku direen. waxa weeye waxaan tusayaa ninkaas waa ninkii hoggaamiyihii maanta hawlgalka fulinayay ayuu ahaa. qalas waa lahay buudhe qalas, balse qalas qaawiye ayaa helay. ad ciidamada habar jeclo isnotiisi, ciidama beereedka habar jeclo isnot iisi wallahi billahi habar jeclaa kusoo degdegay. hamoodin ciidamadii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee ku turay maaha kuwani kuu turaya, maaha kuwa naxaya. waxa weeye sidii loo eegeenayay yeylaa la isla galay, yeyli ayay imika xabadu ku qabowday. waxa weeye makri markaa saaca ceed u dhaaday ee ninkiiyo geedkii la keensaaray waa xabadu istaagtay, berrina way bilaabmaysaa. waxaan jeclahay ciidamada habar jecla inay dib u soo jeesan. waan habaryaynayaa hawlgal adag bay maanta fuliyeen, jawaab kulina waa siiyeen. waan habaryaynayaa ciidamada madaniga habar jecla. waxaan kaloo ay tusayaa ciidamada madaniga habar jecla maanta hubabkii kala duwanaa ee ay la wareegeen waxaa ka mid ah afar suuq
buryaha loo yaqaano AK-47 ka loo yaqaano iyo 9 maxbuus oo xayawaan ahaan u haystaan ay maanta ciidamada madaniga habar jecla la soo beegeen. Waxa weeye habar jecla ha ku aragto ciidamada madaniga habar jecla qaliskaa weeye ha ku arkaan, wallaahi waa calaamtaada oo ifka lagu keeni weeye. Waxa weeye ciidamada madaniga habar jecla maanta waxba iska celiyeen. waxaan idin tusayaa waxa uu leeyahay inankaayan waa in nabadii intay iska soo galay gardarada magaalada rootu hore u daateen magaalada buuqdharkiin way aaceen way tageen. waxa weeye howlgalbaan ka fulinay naabiyade buuqdharkiin markay saa gareen waxay u galeen dad maatiya oo dukaanadoodii yaree nolol maalmeedkooda ay ka biishanayeen iska shaqaysanaya. waxa weeye intaa markaan ka imaado bariiskii yaalay dukaanada iyo magaramasa wixii yara nolol maalmeedkii ayay markiiba gaari ku daldasheen iyagoon ka bixin buu gurmadkii caynaba ka tegay iyo intii kale agaarkii loo sheegay ciidamada madigana haba jecdo ku dul tegeen. bal waxaad la eegtaa haddaba orodkii waxa weeye ay qabsadeen farad waa ruux orod weyne ilay dameer kan caalamkooda ku dhex sawiranay waa orodkii usoo qaatay orodweynidooda iyo gardaradooda. waxaad la eegtaa laba muuqaal oo before iyo after ayaan ku tusayaa muuqaal markii hore iyo muuqaal markii dambe. waxa weeye sidii loo eriyay macawistii kabiib uga tegey shalay waxay lahaayeen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku qaateen gacmaha ku qaateen balse maanta iyaga dharkii qaawaligii ku baxsadeen ciidamada lagu sheegay ee qalasyadii lagu bahantay iyo majeerteenkii maanta macawisihii iyo waxay ka qaliyeen kabiib ay ka yaaceen barwaakaneele. waa markii hore u sii orday macawistii buuxdheenbi ablaagaha naagu dhaleen macawisaha kusoo dagaal galayaaga jihiiban quuchaa soo dirtay waa kana hadalayaawaalihay maanta ciidamadii galasyadii waxaa helay galas qaawiye ciidamo la yidhaahdo galas qaawiye oo ku abtirsado beesha habar jeclo ciidamada madaniga beesha habar jeclo. markii labaadna waan habaryeynayaa waxaan leeyahay qarasyadii ay sheegan jiray idinkaa qaawiye qaras qaawiye maanta ha ku qabto waxa weeye calaamtaada ifka ha lagugu soo dedejiyey ciidamada qaras qaawiye. waxaan leeyahay habar jeclo magaranasaaye ciidamada madaniga guul, waxaan leeyahay beesha habar jeclo guul. inta dagaalka ku jirta annagu waanu soo socona